السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سودا وهذا دمان أصحابتنا هذا كحر النو وعشرة دين حساب تاتحنا نوها example 1.8 on page 10 تسالها دبع سديد بيج كتبنات بوغا فون فور كحسابتا ايان كبلا بينا sign A ايا وحي لمتا 4 of 5 حقاش اينا وحي ودح يسا ساقاشن ايا بقول سديدتا او معنيه دي هاي واحدة لبات كدران 2 sidoo kale cos b ayaa waxay kula mid tahay minus 5 over 13 laakiin xagasha b ee cos ta raacsan waxay u dhaxaysaa 180 iyo 270 oo macnaheedu yahay waa 1/3 waxa soo saarta sin a plus b tan a plus b sidoo kale waxaad sheegtaa 1 xagasha a plus b noqonayso casharadaana isku xigxiga hadii aad doonayso waxaad booqan kareysaa youtube channelkayga cali mahdi jilcaw waxaad soo furanaysaa balay listiga kadibna waxaad dooranaysaa qaanadan form 4 physics amba qaanada form 4 math haddii aad jawaabaha laylida doonayso waxaad soo booqan kareysaa gruubkan facebook ee cmj som teacher waxaad furanaysaa markaad soo gasho gruubka ee lagu aqbalo guides halkaa ay ku qoran tahay guides haddaad smartphone isticmaalayso okay guides markii aad furato waxaa kuu soo bixi doonta insha allahu tacala casharada isku xigxiga tusaale ahaan form 4 math oo kale waa kuwan layliyadii cmo ayaad kusii dhufan kartaa haddaad layliyada kulligood doonayso xisaabta form 4 oo kale sidoo kale qaanada form 4 physics aa u dhaadhici kareysaa waa kuwan layliyadii lesson exercise iyo chapter exercise cmo ayaad kusii dhufan kareysaa insha allahu tacaala haddii aad casharada isku xiran doonayso waxaad soo booqanaysaa youtube channelkan waxaad furanaysaa playlisti qaanada aad doonaysa ayaad dooranaysaa insha allah haddaad layliyada doonaysana gruubka cmj somtig ayaad kusoo biraysaa guides ayaad dooranaysaa kadibna maadada aad rabto aan horu soconno saaxiibayaa waa idin salaamayaa su-aasha ugu horeysa ay ah sin a plus b horta sin a plus b aan qorno formulaheedii bismillah sin a plus b markii la furfuro waxay noo ahaa jirtay in xagasha a iyo b aan sin cos kala raacsiyo aan marka hore sin ku bilaabo sin a cos b sin a cos b pluskaa soo qaado kadibna cos soo bilaabo cos a sin b waa tarantaali cos a very good sin b waay formulahan waad bedelaysaa sine waad bedelaysaa waxaad ku bedelaysaa 4 of 5 tilagu siiyey cos bina waad bedelaysaa waxaad ku bedelaysaa minus 5 of 13 tilagu siiyey qaybtaa sare firi plus laakiin cos a laguma siin oo ma garanaysid sin bina ma garanaysid marka hore inaad soo saartaad u baahan tahay cos a iyo sin b si aad formula u wada bedesho kulligiis bismillah aan ku hormaro cos a cos a waxay kula mid tahay pythagorean hadaad xasuusato square root 1 minus sin square a xagasha ay wadato ed inaysan ina wadato weeyaan waxay kula sii mid tahay square root 1 minus bilfur okay sin a imis 4 of 5 ku bedel waa yahay bisha xir ee square grey intaan maxaa ka soo baxaya haddii kalkulator la geliyo daad doonta gacanta aad uga shaqaysan karaysaa okay very good let me use my calculator over here just push it to the right for the people to see right that's it okay square root 1 minus bill 4 madam 4 over 5 a fraction ta calaamada fraction ka taabo adoo raaliya 4 down arrow hoos u deg kadib 5 ta qor okay right arrow bisha xir square root kan saar ka square ta taaba bis equal de waxaa kuu soo bixi doona 3 over 5 markii fractionka square rootka ku dhex jiro laga shaqeeyo square laga sii saaro waxaa kuu soo baxday 3 over 5 ma balas ba mise waa minus waxay ku xidhan tahay costa xagasha raacsan ee a waaxda ay tahay iyo waaxdaas cost waxay ku tahay xagasha waxaan soo sheegnay inay tahay waaxda labaad oo 900 u dhexayso laakiin waaxda labaad cos waxay ku noqon doontaa negatif sidaa darteed jawaabta negatif raacsi waan soo helay cos a waxaa ii dhiman sin b okay let's do sin b iyana sin b waxay kula mid tahay
square root 1 minus cos square b عقاشها ساين تهر عسين اينا وحي لسي متاي square root 1 minus cos b ده بدل وحاد كو بدلشا minus 5 of 13 بالفر اوكي minus 5 of 13 good minus كان كي شرعي واتويان بشا حيلة square gray equal انتا نما حاكا قصوا بيعدونا فراكشن كان اوكي use again your calculator AC اوغا باقي ابتهرة square root 1 minus بالفر علامة دا فراكشن كاسوت قر قر وعاقو قرطة minus 5 فاسو ديك over 13 ولغا ودا سيدح التوبان او قايبس right arrow بشاحر square gray سيدا الكانقو قرد مبان قري equal 12 over 13 وهاي يسوى بحايا 12 over 13 مركي فراكشن كالغا شقية good come here وعاد قرطة 12 over 13 ما بلاسا ما مينيسا وحي كوحران تهي ساين حقاشا بي اي ساين تراعسا واحدة اي تهي حقاشان اي ساين واحد اي قهداسا حقاشا بي اكا كورا ايك وحان الله صودا وحي بودا حيسا بغول اسي ديتن اي 70 معناه ده واحد سدحاد ويا مغا واحدة سدحاد ساين نغاتيف دبعا وطان ام بابا وستيها كان نغاتيف رعسي جوابتا اينا ما دام ان سوالي كوس اي ان سوالي ساين بي لابد هو هورالي فورمولا واكاش غي كرا وكا a waa ku laaba karaa markaas a waxaan la weydiyay sin a plus b equal formula hii bedel markaa sin a bedel bil 4 waxa hore lagu siiyay kor fiiri waa 4 over 5 xisaabta step kor hore un baa la raacaa ayee cos b bedel bil 4 cos b waxa ku bedelaysa wax hore lagu siiyay minus 5 over 13 minus 5 over 13 بشا حر plus واي هاي cos a بدل بالفر cos a واحد صوية شيء واتن minus 3 over 5 minus 3 over 5 بشا حر بالكالتنا فر sin b sin b واحد صوية شيء minus 12 over 13 واي هاي وحيار اكسكيوز مي واي هاي مانس 12 اوف 13 رايت مركه لات وحي كو لسي ميت هاي لبدا فراكشن اسكو دوفو اوكي لبدا بلا دي ساعه ودخ اسكو دوفسين كوري كوري كو دوفو 4 لو دوفتا مانس 5 واو لو قيب شيء لبدا هوس اسكو دوفو 5 تايمز 13 واللحدن يشان بلاس مكا لبدا كرسو دفو مانس 3 يو مانس 12 مانس مانس وهذا يسود عن وادي تايم واسو الدنيا لو قيب شي 5 تايمز 13 ينا واللحدن يشان جوت وعيقول النسي متى امن كفركشن كيسكو درويان هو سيوا بسكو مت هو سيوا بسكو مت كهالعبا كسو قادو لحدن يشان لحدن يشان اوكي لبدا نمبر يا كورونا اسكو دروي وجيت وايان مانس 20 ثيرد 6 ما كيكولا غوان وعصو هريس 16 جو ساين اي بس بي 16 اوف 65 واي اي 1 كن شغيناي ساين اي بلس بي وحنا دمان تاني بلس بي ليتس كام داون واي اي بي دا وحنا غرب سوماها inaan ka shaqeyno tan a plus b yes dabcan tan a plus b formula leedahay haddii aad soo xifdisay formula wuxuu ahaa tan a plus tan b oo qaybta sare lagu qorayo fraction base tan a plus tan b oo loo qaybiyay 1 minus labada koro isku dhacsan plus dhexda leh ka saar tan a tan b sidaas ayuu ahaa formulahi tan a plus b iminka formula waxa u baahan inaan tan a bedelno tan b aan bedelno laakiin si bala ma siin laakiin waan soo saaranaynaa okay tan a
waxay kula mid tahay haddii aan soo saaranayo sin a oo loo qaybshay cos a. waxay igala sii mid tahay sin a da bedel waxaa ku bedeshaa wixii hore lagu siiyo ahaa 4/5 loo sii qaybshay cos a na bedel. cos a waxaanu soo saarnay -3/5 yes ku bedel cos a da bedel minus. markii farashanka oo sale kala rogo calaamada dhexe ku dhufa loo bedelo waxaa arki doontaa minus ma 5 5 inay isla bixi doonaan. meesha waxaa kusoo haraya 4/-3 oo minuska kore waad geyi kartaa -4/3. intan waxaa ku ah tan a mee noo dhig. waxaan sidoo kale u baahannaha tan b. tan b waxay la mid sin b oo loo qaybshay waaya waxay la sii mid tahay sin b bedel sin b waa wixii aada soo saartay hadaata waxaa kuu soo baxaya sin b yes sin b waxaa kuu soo baxaya soo maaha minus 12/13 waxay ku eeday minus 12/13 wixii aad horu soo saarta weeyaan sin b da loo qaybshay cos b loo qaybshay cos b. marka cos b maxay ku aheeday? cos b waxay ku aheeday -5/13 tii hore lagu siiyey waay bilowga hore -5/13. markii dabcan farashan waa garanaysaa caamada dhexe markii ku dhufa loo bedelo farashanka tartiin iyo tartiin isla bixi doonaa. meesha waxaa 2/5 minus meesha waa isla baxayaa. jawaabta dhanba waa 2/5 waxaa noqonaya tan b daa noqonaya waxaa noqonaya tan b. iminka formulaha dib noogu celi. waxaa nagala rabaa soomaa inaan soo saarno tan a balas b formulaha kore wuxuu kula mid yahay tan a bedel waxaad soo saarta -4 waa tan eda kore balas tan bedel tan b waxaa kuu soo baxaya soo maaha 12/5 very good 12/5 qaybtaa kore unbaan bedelay right. loo qaybshay very good yes yes come here 1 - tan a bedel waxaad ku bedeshaa qiimigeedii -4/3 ahaa bilxir bil kale 4 tan b bedel qiimaheedii 2/5 ku bedel waaya. intaa markaad sameydo ayaa waxaad markaa samayn karaysaa inaad farashankaa kore kasoo shaqaydo farashan hoosna aad ka shaqeyd kadib aad isu qaybido. maadaama spaceku uu yaryahay waxaad samayn karaysaa farashankaa kore markii laga shaqeeyo maxaa kasoo bixi doona. with the help of my calculator excuse me my battery is run out waaya farashankaa kore calaamada farashanka qor -4 oo sudeg /3 okay plus farashanka igu cali 2/5 waa farashankaa koreya waxaa kuu soo bixi doona that equal to 16/15 iyo qor farashankaa kore waaya 16
over 15 waxay ka soo baxday fractionka kore kaliya bis main divisionka loo qaybshay fractionka hoose maxay doonaa sigana let me use my calculator simply sidoo halka ugu qoreen waad qori kareysaa okay 1 minus bill 4 calaamadii fractionka minus 4 over 3 right arrow dhinacmadii ugu bax bisha xir bill kala 4 calaamada fractionka ku celi 12 over 5 qor marka 12 over 5 qor y 12 over 5 dhinacmadii ugu bax bisha xir equal sida halkaa ku qoray hoosadaad qortay equal de haddii fractionka hoosana marka laga sharxa ku soo bixi doonaa sida halkaa ka muuqata 21 over 5 ka waka aan qorna marka 21 over 5 ayaa iiga soo baxday very good waxay la siiyey afar marka leysu soo baxa iyagana haddii fractionka kore iyo fractionka hoose leysu sii qaybsho what will you get let me do this okay fractionka kore waa maxaa waa 16 loo qaybshay 15 way dhinaca midig u bax marka loo qaybsho hadda calaamadan qaybiska qor fraction kala qor main divisionka dhexe okay 21 la hoos dhigay 5 labadaa fraction marka aan isu qaybino equal maxay lamid noqon doontaa 16 over 63 yaa lamid ah tan ee balas b 16 over 63 is tan ee balas b waa tan ee balas b very good su-aasha c oo lagu weydiiyey maxay ahayd su-aasha c oo lagu weydiiyey waxay ahayday waxaad sheegtaa waaxda oo xagasha a balas b xagasha a balas b waaxdeeda maxay noqonaysaa waaxdee weeyaan waxaan labadii jawaabay hore ayaan kasoo fahmi karnaa tusaale ahaan oo kale markii aan ka shaqaynaysaan a balas b waxaa noo soo baxday aan filayaa 16 over 65 dabcan waa tira positifa markii aan ka shaqaynay tan a balas bna waxaa noo soo baxday 16 over 63 oo iyana tira positive ah xagasha a balas b mar waxaan raacsiiyey sign isla xagashii a balas b ayaan mar kale raacsiiyey tan labada jeerna waxay soo saartay tira positive ah okay marka a balas b markii aan raacsiiyey sign waa positive ay soo saartay sign t markaad raacsiisa tan waxay soo saartay positive dee xagashan sign iyo tan ay positive wada noqonayaan waaxday noqon kartaa xaggee bay sign iyo tan ku wada yihiin positive waaxda koowaad idan sign a balas b waxay noqon doontaa quadrant 1 ama waaxda koowaad sayad ku fahamtay xagasha a balas b mar waxaad raacsiisay sign marna waxaad raacsiisay isla xagashii tan labada jeerna waxaa soo baxay sign iyo tan positive soo wada baxeen taa micneheedu wuxuu yahay xagashan sign iyo tan positive ka wada dhigaysa waa waaxda koowaad aada u mahadsantihiin saaxiibaan nasiib wacan daawasho wanaagsan meel walbood joogtaan.